raali ahaadaya maanta wax kasta dagaal ay ku jiraane bal soo gala I think no warnimiyahu ma aqaan protest ya socoto maanta ma og waxay tahay technology-ga ila dagaalsan yeah I think weather-kan waalan waaya umaleynaa weather-kan ma jeedaan bal soo gala taleefanka in kala hadlaa hadda waa iska daay tabletka in kala hadlaa malaha tabletka bro ma aqaan wax something is not working وعليكم السلام soo galabal walaalyaal walaal waxaan rabaa inaan idin sheego wax yar hadalkii aan ka hadlayo iga kala go'ay marka ma aqaan wax si ah wadarka waa u maleena anaga wadarkeena maanta waali waa blizzard aa jirta wax la dhaho banaankan joogay marka saasaan rabaa inaan idin la hadlo bal soo gala waa idiin sheego waxaan ka hadlayay hawsh iga go'ay waxaan ka hadlayay abaabulkii iyo wixii aan ku jirnay ummaddii aan la xiriiraayo gudaha joogtay Puntland aan rabay inaan iraahdo waa mahadsantiin waajibkiina ka soo baxdeen waxaasaan ka hadlayay videogu markuu iga go'ay ma garateen tiibaan rabaa inaan sii wado in yaraan ku daraayaa waxaan kaloo ka hadlayay waxaan kaloo ka hadlayay maxaa la dhahayay sababta ay muhiim u tahay waxaan aniga waxaan u wada sababtaan u wada abaabuladan iyo waxaan aan ka hadlayay moogtiin sababtaan u wadana waxaa waaye dalkii maadaama aan soo arkay oon kasoo shaqeeyey 3 sano oo weliba xamar aan xarunta aan joogay xamar yaa waa in ay wax ku bartaa wadanka waxa ka jiray ku baraysaa waxa ogaanaysaa xaaladda runta marka xaaladdii runteed markaan soo arkay waxyaabaha ugu weyn oo dhibay waxaa ka mid a waa idiin sheegay videoga markuu iga go'ay aan kusoo celinaa in yaroo maarata I will summarize waxaan ka hadlay waxay ahayd 4.5 inaan ka dagaalamo is my goal still qorshahayga igu jirtaa sidaan hadda ku sheegay videoga hore taas marka hadda markay soo noqoto insha allah haddana sideediyaan maaragtay uga hadli doonaa waxaan kaloo rabaa inaan ka dagaalamo ama aan abaabulo bulshada inaan mobilization ku sameeyo hadday Puntland tahay hadday Soomaaliya guud tahay yaa waxaan u sameynaya waxaasna waxa waaye dadka haddaan la abaabulin yaa oon la wacyigelinin wax ma ogaanayaan waxay u qabanayaan business as usual waxa socda waxay u maleynayaan wax caadiya ciidan shisheeye inuu dalka iska joogo wax caadiya u maleynayaan hadda comfort oo kale ma aha wax caadiya waxaa loogu baahan yahay madaxweynaha inuu inta dalka yimaado eeriyada Puntland hadda yimaado oo uu dhulka maro waxay faa'iido u leedahay aniga fikraddayda waa waxay faa'iido u leedahay soomaalida kala waxay arkaysaa Puntland hadday samayn karto why not us south west saasay dhahaysaa insha allah maxaa la dhahayay Hirshabeelle saasay dhihi doontaa Jubaland saasay dhihi doontaa meel walba xamar oo caasimadeeni ah oo meesha ugu muhiimsan Soomaaliya ah oo caalamkao dhan muraayad u ah yaa soo ogaada xamar waxay matashaa Soomaaliya imajka Soomaaliya waay haddii marka caasimadeeni ciidan shisheeye joogo micnihii weli waxaa waaye annaga iskumaanaan filnaanin ma garateen aniga waxaa abaabulkan u waday aan u wacyigelinaya reer Puntland aan u dhahay iska giijiya aan u dhahay isma abaabula waa horta ku kalsoonahay aniga hadal badan igamay baahna oo waan ogahay inay dad isku filan yihiin laakiin inaan wacyi xasuusiyo walaalahay oon iraahdo dhexda xirta oo kaca oo aan dareensiiyo mas-uuliyadda saaran madaxweynaha Soomaaliya imaanshaheeda Puntland mas-uuliyad dheeraada waay ma aha qof caadi oo iska kiin soo booqday ma aha ma aha wasiir in soo booqday waa mas-uulkii dhammaa ee qaranka waa simbolkii dhammaa iyo sumaddii dhammayd ee qaranka waay ma garateen marka sida loo soo dhaweeyo caalamka waxay tusinaysaa midnimadeenna waxay tusinaysaa sharafteenna waxay tusinaysaa Soomaaliya inay weli nooshahay ma garateen Soomaaliya inay weli nooshahay oo ayna dhimanin oo ay dowladnimo rabaan oo ay midnimo rabaan waxaan ogahay dadka qaar inay ka dhaadhiciyaan beesha caalamka iyo wadamadan ma dadka ajnabiga ah wadankeena ku mashquulsan hadalkayga isfacan u dhageysta waxaa laga dhaadhiciyaa Puntland inayna rabinin Soomaalinimo hadalkayga dhageysta dadaa waxaas gado dadaa waxaas meelaha uga sheekeeyo dadaa waxay sheegaan inay Puntland Soomaaliya rabinin inay ka mid noqoto dadaa waxay ku sheekeeyaan in oo federaalka la sheegayo ayna Soomaalinimo ahayn ani waxaan rabaa in la proof gareeyo inay beenta waxaasoo dhan waxaan idin caddaynayso
dadkaas deegaanka degan sida ay geeska gees madaxweynahooda iyo madaxweynaha by the way ma matalo qabiil madaxweynaha sumadii qaranka waa waxaan rabaa inaan si clear la aan u fahanno Soomaaliya dadka uqdada qaba oo wax kale u bedelaayo oo balaayada qaba oo wax kale faraqaya madaxweynaha sumadii Soomaaliya waa asaga hantay you have to know hatta Abdullahi Yusuf oo kasoo jeeday Puntland waligiisa looma soo dhaweeyin dadka qabyaalada rabay inay u bedelaan oo dadka jiran oo xoogaaga ah dad badan ma ahane dad waxaan maqmaqlaaya uqdad iyo balaayo waxaan jirin wada ma garanaysan madaxweynaha Soomaaliya asaga shacabka Soomaaliyeed hantay qabiil ma aha maamulada kala xataa hadeena ciidamada shisheeye joogno shacabka Soomaaliyeed loo fasixi lahaa oo isku kalsoonaan lahayn ciidan isku kalsoonay heesan lahaayeen waxaan hubaa sida ay ka qurux badan in loo soo dhaweyn lahaa ma garateen marka waxa dadka jiran oo uqdada qaba oo balaayada spread gareynaya oo dadka isku diraaya you have to know Abdullahi Yusuf Allah uu naxariistay oo Puntland xataa kasoo jeeday saa looma soo dhaweyn weligiis intuu meel tagay si fiican ii maqla marka cudurka joojiya isku dirka joojiya madaxweynaha farmaajo ummada Soomaaliyeed uu hantay asaa hantay February 8 xasuusta qof walba February 8 Soomaaliya xataa wqooyi oo la waa goosanay waa laga dabaaldegay Gaarisa laga dabaaldegay Jigjiga laga dabaaldegay Soomaaliya geeska gees meel aan laga dabaaldegin male waxaan rabaa markii inaan xasuusiyo dadka xanuunsan oo balaayada faafinaya oo dadka isku diraaya ummadaha cudurka ku riidina ilaahay ka baqa ma garanaysan farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed ilaah baa noo soo diray ilaah baa noo keenay nin mideeya oo wadani ah oon qabiilaysta ahayn oon danaysta ahayn oon cudur qabin ilaaha noo keenay ma garateen ummadiisa oo dhan uu saas laabta ugu qaadanaya ilmo kastuu xambaaranaya xamar waa ogeedan suu ahaa ma garanaysan xamar oo aad aragteen in meel kasta ay barricade iyo meel walba xiranta uu saas u tahay caruurii xambaarsanaya intuu baabuurta wadada uga dagto waxaan rabaa dadka cudurka faafinaya oo masiibada ah oo Soomaaliya asaageed ka reebay oo ka hara waxa wadiin ka hara ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa dalkan waa daalay Soomaaliya waa daashay kala qoqob ma rabto isku dir ma rabto balaayo sheeg ma rabto ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa Soomaaliya qofka waxaa faafinaya aniga waxaan aaminsanahay inuu ama xaaraan cunay ama uuna xalaal ahayn qofka dadka isku dira ani taas aaminsanahay dadka isku dira oo fidnada ka shaqeeya waxaan isleeyahay dadka xalaal ma aha ama xalaal kumayna soo korin waayo ibnu xalaal saa uma dhaqmo waa oranaya walaalayaalo cudurka faafinina madaxweynaha Soomaaliya waa sumadii qaranka Soomaaliya markuu ummad kasta u yimaada saa isu abaabula waa ogaa meelaha qaar macquulka ma aha oo ciidan ku filan ma haysataan iyo nabadgelyadii ma xakamaysana sida Puntland u xakamaysanta oo kale laakiin cashar ka qaata maanta waxa aragteen iyo wiigan waxa aragteen cashar ka qaata ha caroonina oo ma aragtay niyad xumaha isgelinina ha oranina annaga ma samayn karno waa samayn kartiin Puntland arkaysan shacabka ayay ku nooshahay oo ay saas isku duubnida arkaysan shacabka waa shacabka aragteen oo sida ciidda u soo baxay iyaga waa waxaas ay ka timid magaalo kasto Soomaaliyeedna shacabka jooga waa wadaniyiin anigu aaminsan inay wadaniyiin yihiin ee waan la siinin fursad ay ku practice gareeyaan ay banaanka ku soo dhigaan wadaninimadooda ha baqina cabsida iska dhaafa animada idinkula dardaarmaa ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida iska ilooba ha cabsanina bal waxaa qiyaastaan haddii Puntland hadda maanta dhowaada hadalka bilaabay dad munaafiqiin ah oo fidna abuurayaalaha waxay bilaabeen Puntland lama tagi karo madaxweyne farmaajo imaaraad iyo shisheeya u dhaan wax adiga macna aan samaynayn aan hadda halkan ka oran karin ee meelaha ku shigsheegayeen waxaa qiyaasta haddii inta la baqi lahaa la dhihi lahaa madaxweynaha ma tagaayo halkaas ama boosaasi madaxweyne ma tagaayo ama qardho ma tagaayo ama garow ma tagaayo qiyaas waa micnihii actually paralyzed ah waxaa naga dhigay cabsi aan rabaa in paralyzed na loo ka dhigo curiyaan in cabsina loo ka dhigaa la rabaa Puntland waa diiday aniga sababtan hadalka u bilaabana taas eed markii sheekada aan maqlay waxaan bilaabay inaan mobilize gareeyo dadka iraahdo no way Puntland waa samayn kartaan ayaga laftirkoodaaba iga sii firfircoonba aniga oo ciidii jooga dhulkii jooga oo aad aragteen say u nool yihiin oo dhulkooda u ilaashadaan marka waxaan idiin sheegaa koonfurta
ساسو كل ويس ما ينكرتها عبسيدة واحد لوب بهاي أنا سكفي دان هالمر فيدا عبسيدة عيدا سمايستا قبيل كإسكداية شكي إسكداية كالقوقف كإسكداية والله وقول سنينة صومالي وقول سنين مركز ما أنت بنتي لا وحي سميس أنا وحي وقا ورتها الوحا أنا كفر حسنة صومالي إني وحول بإسكدايته أما حمانت إسكدايته وناقن إسكدايته أنا إلهي وحن كبر يا مانت وناقاس إنا كدايتان صومالي ذا كالوي إلهي وحن كبر يا إنا أنت بقدنت إيو وحا مارت النصارا يا بلايد النصارى يعلس كنصارى يبغضن يشكيك انتو النجاح هذا يا أبلودان إنا وحقك ستان قبل كستو مامل كستو مال والبو ليرنا عنك وقشو هاد قل مدو قطعة إن شاء الله مدحوينا وحلا جرب على رجل مدو قو وأودان سيد بنتي لان سمي سوكله وأودان أنا وعدك كل صونا إنا سمين كرتان والله وعدك كل صونا إنا سمين كرتان كلي ليرنا أنا أبهنتي kaa oo dhiranaada oo istaaga oo waxa tiradaan anaga qabsaneyno wax waa sameyn kartaa madaxweynaha dhulka uu maraayo uu soconaayo Soomaaliya ku wareegaayo ogaada waxa waa 10 direysa message direysa fariin direysa yeyna idin la fududaanin Soomaaliya oo burburtay 27 sano ka hor 28 sano ka hor bishaan yaa Soomaaliya oo burburtay yaa burburkeeda uu bilowday oo qarankii uu burburay ah waxa la rabaa in caalamka ay arkaan there is a possibility ama waxa suuragali karta Soomaaliya inay soo noqotay ama waaba tan cadeyntii fariinta taas waa hayreysanina reer galmudug marka waxa rabaa inaan kula dardaarmo hayreysanina waxa socda waxa la rabaa in la muujiyo in Soomaaliya ay nooshahay in Soomaaliya ayna dhimanin in Soomaaliya ayna project ahayn in Soomaaliya mashruuc ayna ahayn in Soomaaliya ay tahay dal jira aan rabaa in Soomaaliya la muujiyo meel kasta uu tag madaxweynaha ciid inay dhaqaaqdaan rabaa oo is xilqaamo ma garateen waxay cadeyn doontaa Soomaaliya waa nooshahay waana soo kacday waana soconaysa Ilaahay idinkiis laakiin waxa wax walba ka horeey kalsooni iyo cabsido idinka baqda ee kala daadsanaanta ma garateen buntilan waxa uga dayan kartaan waxa wanaagsan oo maanta uga dayan kartaan waa wax dhacay asbuucan Soomaaliya magaalo kasta intaas oo dad ku nool waa xasuusataan xamar markii masiibadii ugu dhacday ay October 14-keedi oo dadka badan la ka xasuuqay waa ogeeyeen shacabkii oo day jabsadeen guriye ka soo baxeen yaa cilin kareen cabsidiya ka qaaday cabsidiya ka haaday sidii oo kala leedan karaba meel walba inaan sameeyaan nabad gelidina ay ilaashataan kan nabad gelida carqalada idin ka wado ya kan nabad gelida maxaa la dhahaa I give you five abayo habibo maxaa la dhahaa kan nabad gelida ka soo horjeeda aa qabataan oo waanisan oo dhahdaan war jooji waxa wadid fidna ma rabna dhah qof kasta oo fidna wada jooji dhaha ya wallahi anuu waxaan kula daarmaya kulli intaas Puntland uga dayda maanta wanaagaas wanaaga Soomaaliya in la isaga dayda waayo waa ogaa Soomaali waxa walba iskaga daydan marka tan isaga dayda ma garateen maamul boo ficilaha ku gasho ficilada ku galeysa waxa way anaga waa sameyn karna wax ka fiican ma la ficilada ka fiican ma la tan inay idin gasho oo aad sameeyaan oo dis abaabushan oo sidii xamro kale oo dal jabsado ma garateen maalintii masiibada markeen ugu dhacday October 14 ala kulli hal walaalayaal waxaan rabaa hadalka ma dheereeynaay inaan baxo waayo u jeedin wadarkeena is so terrible mujidan wadarkeena waa xun yahay maanta hopefully gurigeega nabadan ku tagayay waxaan rabaa kali inaan idin sheego Soomaali insha Allah guuleysanaysa ila idinkii sadad wax isoo qoraa akhirnaaye Soomaali waa guuleysanaysa ana waxaan aaminsanahay hadii wax la isku dayo in la guuleysan karo waxaan aaminsanahay hadii dadku ayna cabsan in la guuleysan karo allana uu ina garab galo marka waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo dadkii reer Puntland ummadii Soomaaliyeed ee dhulka Puntland ku nooleed hawl fiican ay qabteen hawshu wali dhamaad ma aha oo I'm sure gaalkacay aad dhiman marka gaalkacay kale waa sabeynaysa iyadana forjada idinka idin saaranta reer gaalkacyo waxa sameynaysa idinka idin taala ma aqaan haddii dadka Puntland wixii garow joogi iso miya soo kaxaysanaysaan talo maxaa sameynaysaan I'm just joking waga dad waa idin la joogaan ala kulli xaal waa idin forjeynaya waxa sameysaan
رجال كعيا أدينك إدين تعالى وحاس مني سين أنا وهو أنا إسك أذكتين هوشي نقبسنا ساني يا وايدن كاسة وحن كلو ربا إنا هل مركزو عليو قوليس تولاليال أمد ريبون تلان محالة دهاي سوماليات فرحاد إيو أمد يوضن كفرحي سي أو شعور تاني يوضن كعسي أو ماركتي أنا جي يوضن نغو أوهيس أنا كل فرحاد أنا لأوهي ما أنت أنا مرر قار كود فرحاد وايو أوهيسا مقرتين وحكا لنا لما أوهينا ويلشينا مركا عاركي عيدن كاو بورا سارم بوريا إي موقدي إلان دول كان وانتيجي تيراني موقته buuraha soo dhaxay qarnii iyo boosaaso oo tirada badan ya wiilasha saar saaran markaa arkay iska ilmeeyay waxaan xasuustay say dhulka inta la eeg inta tir la eeg ee wiilasha yarka u tagtaagin oo ilaalinayaan bal qiyaas wiilashaas wadannimadooda markaa waxaan rabaa wiilasheenaasina iraado aan ku dhiri galiyo walaalayaal ee dalkiina awalba aad u dhalateen idinka dalkiina xoreysanay idinka dalkiina ilaashanay ilaahay idinku maaragtay abuura meeshaas ee وأنا واجب إني سارة لكن واجب كيني سي واحد أقول صوب أحدهم with flying colors سي أنا عادي هين خير الله نسيه وهو بقى إني دولة إذين أبغى جود دونتو أنا عبدولي مدحون عبدولي وحرجينا ولا لو ويلشاس إلا أبغى جود عيد مدرس سائدين كتير يتعب بالي أو إلا أنت إذا لو جينا وحرجينا إن لحصه أما ما ركتي وحلاص سميه you know some recognition أسمي عبدولي ويلشاس عيدا كويلشي قبلها ويلك اللي ما أنا قبلنا ويكوتشراني محرجينا أنا وحسن ميسن عينك وهذا أبا الجودين ما قرتن دولة فدرالك حتى ما دحونا هو أبا الجود كرا إلا سجنا مسؤول كي هاي ما قرتن لكن إذا ما داس سلو لي الرجليو إن لو أبا الجودو لولك بحد له أي مرن يهوش أي جلان وح عادي معها قرحة ولي بحل كل إلا ذا الجوتشرا وقرنا يا بنت لنا ساعة مركانو كله marka waxa way ilaahay idinkiis madaxweynaha federaalkan uu nood inuu ka qaadan doono rajaynaya arintaas gaar ahaan Puntland Cabdiweli waxa rajaynaya maaragtay inuu arintaas ku baraarugsanaado oo loo abaal gudo inkastoo waajibkooda guteen laakiin in la xuso u baahan yihiin wiilashaas intaas aan rabo inaan idin sheego shacabka Puntland hadda waxaan leeyahay hambalyo ilaahay ha idin barakeeyo saasal in karaba ugu dhaganaada Soomaalnimada waligiin waa ka hadli jirteen Soomaalnimaa rabnaa anaga wax calamadaha waxaan ku hadlaa wadamicnimo sameeynaan I just want to say one thing about calamada calankan Puntland dadka ka hadlaayo war wadankan federaal waaye sida hadda adiga dhaw Soomaali ay diidi doonto ma naqaano ma garateen hal gaaro waagaas laakin calanka cudur ma aha calanka macnaheeda ma Soomaali inay Puntland ka go'eyso dadka inay joojiyaan raba xumaanta faafinaya aan kan xunka wax macna ah u leeyahay mala Minnesota ku noolaha aniga oo federal ah oo state ah calanka Minnesota meel walba suran yahay marka dad waxaan u qaatay marka qaar ka qofku markuu wax fahansaneen marka loo sheego waa inuu qancmo moqtaa dad waxaan arkay xumaan u bunbuuninaya calanka marka waxaan islaayay dadkaas oo xumaanta dadka ka shaqeeya tiine ka hara waxaan dadkan I don't think reebunt la cid ka Soomaalisan inay jirto iyo cid kamidna ma jecel waxa ay sameeyeen cadeyn u ah banaanki u soo baxaynaa sidii dawladnimadoodu u rawaan cadeyn ah marka xumaanta hal joojiyo dadka calamada ku marmarsoonaayo calan cudur ma aha calan wax u yahay male dawlad federaalkana Soomaaliya u taala bari in laga laabtiyo in la yeelo ma garateen hadda Puntland ayaa ma dhawd fowday ku waday waana ka hadlay federaalkii si khaldan u isticmaalay hadda laakin wadadii ku soo noqotay Puntland sida ii muuqata oo macnihiisa maamulkan ka hadlaa aniga shacabka ma hadlaay ma garateen shacabku waa shacab raba dawladnimo iyo jiritaanka Soomaaliya wax walba way rabaan dad wanaagsan waay marka dawladda mar qaar kood siyaasad khaldan qaadanayso taasna waan ka hadlay aanta dhawayd hadda waxa way waxa mooda inay dib u soo noqotay wadadii laga rabay marka ummada fidna abuurka ah calanku macna ma laha Jubaland miday leedahay maxaa la South West miday leedahay Soomaaliland taas laftirkeeda marka dhaw ku soo ka soo qayb gasho dalka probably calankooda way heesan karaan haday rabaan cid u diideysa malee ayaga u taala choice kooda iyaga leh laakiin calankana mideeyo oo qaranka Soomaaliya waa mid ka shanta geesle dadka cuqdada iyo cudurka wareejinaayo arintan ka hara calamada akaadashiin ani taas aan leh dhowr qof aan arkay calanka hadlaysa runtii aanan jecleysan qaarkoodna waan la hadlo meeshooda wax ugu qoray laakiin qofka haduu marmarsiin doon yahay oo xumaan raadis yahay oo fidna doon yahay kama dhaadhicin karto waxba qofka aan wixii fahansaneyn markaa u sharaxdid wuu ku dhageysanayaa laakiin dadka xumaanta doonaya waxaan oran lahaa joojiya Puntland waa hooyada Soomaaliya ma garateen waxaa ka go'an Soomaaliya mideysan in la helo
oo sharaf iyo karaamo leh waxaana cadeyn u ah waxii sameeyeen hadalkaygaas haydin dhaco buntilan waxa ka go'an waa ogah aniga I know waxa waaye inay Soomaaliya mid noqoto oo sharaf yeelato oo ay adduunka la qaybsato maaragtay sumcadii iyo sharafti iyo sharafta wadan kasta ku lahaan karo nin siyaasi intuu marmar imaado wadadu uu ka weecan karaa micnaheeda ma aha in Puntland ay ka baxday dadkeedii iyo shacabkeedii qadiyadii Soomaalnimada in aaminsaneyd in laga saaray ma aha laakiin qofka siyaasiga markuu wada khaldana saaro of course waa la dagaalamaynaa that's what I did waxaan sameeyay waa ma garateen ummad badana waa la dagaalantay laakiin hadda waa hagaagsantahay sheekada marka waxaan rabaa arinta caalanka inay soo afjaranto intaasaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego dadka fidna abuurka ah waa idin garanaa qaarkiin xumaan waa waxa wadiin ma aha wanaag iyo ignorance idinkama aha iyo maaragtay wixii inaydan fahansanayn innocent ma idinka aha waxa waaye ula kaca u sameynaysan fidno ma garateen marka qofkii fidno wada isaga ku noqonaysaa cid aad wax gaarsiinaysa male adigu unbaa isceebeynaya ana marka waxaan dhihi lahaa arrintaasa laga haro intaasaan kusoo koobaya walaalayaalow alla waxaan ka rajaynayaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo dalkeenna oo midaysan iyo quruxda iyo shacniga iyo sharafta noo bilaabatay inuu ilaahay hal sana hadda dowladeenna ay kusii dhowdahay federaalka february bilbaa ka hartay waxaan isleeyahay ilaahay meel khayr qabtu maaragtayna marinaya hal sano oo horumar ah oo midnimo ah oo ummaddii oo dhan gacmaha isheystaan oo ummaddii oo dhan isjeclaatay oo ummaddii oo dhan kala shakiga kasii baxaayo aan rajaynayo weliba in haddana waqooyi ilaahay idinkiisa dhulka waqooyi inay noo soo micnihii ay bilaaban doonto wadahadal iyo wax uu noo bilaaban doono soomaaliya iyo iyaga waxaan isleeyahay wax wanaagsanaa soo socda ilaahay idinkiisa sanadkan 2018kana sanad kheyr qabuu noqonayaa sidoo saansaanta uu ku bilowday aan u jeedaa waxaa waaye ummadda soomaaliyeed ee midnimada ka shaqeeya walaalnimada ka shaqeeya qofka cudurka wada oo fidnada abuuraayo oo wax faafinaayo xun jooji waxaa tiraahdaa halkaa ku jooji ha u jiibinina ma garateen qofka taasaa lagu bedeli karaa soo ma ogidin waxaa la sameeyaa qofka fidna abuurka waa la isolate gareeya yaa banaanka keligiisaa meel lagu xiraa marka hore waa lala hadlaa hadduu kaa maqli waayo waa la isolate gareeyaa lama saaxiiblo lama noqdo aniga taasaa waaye policygeyga taas waa dadka fidna abuurkaa la ima tuso waa la hadlaa marka hore hadday diidaan waa ka soconaya waxaana waaye sababta aa u sameynaysay energigaaga waa inaa meel fiican aa ku isband garaysid maaha inaa ku mashquushid dadka fidna abuurka yunoo marka calaa kuli xaal waa ku dheeraada sheekada waa baxaya waxaan rabay inaa intaas idiin sheego walaalayaal videoga unbaan rabay inaan duubo sababtaasaanan ballan u sameynin waa ogaa markaan ballan la sameyn dad badan meesha ma soo galayaan laakiin videogaas ha la daawado ummadda Puntland aan rabaa inaan iraahdo kheyr allah idin siiyo waad ka soo dhalaasheen mas-uuliyaddii idin saarneyd iyo weliba mid saa'ida ciidanka waxaan leeyahay guuleysta walaalayaal ilaahay idinkiis allah idiin abaalgudaaya Puntland waa idin abaalgudaysaa waxaa kaloo aan rabaa inaan iraahdo yes waa xiiqay waxaan u xiiqay waxa quruxda badanaa arkaan u xiiqay walaal ma garat bashir marka waxaa weeye intaasaa uga baxayaa wixii kaloo su-aalo qabo meeshaan kaloo ugu jawaabi doonaa hadii lahaydmo wax kale male aan odhanaayo yaa videogaas inaan duubaan rabay dadka inaan la sheekaysto badanaa uma soo gelinin oo haddii aan rabo inaan dad badan gaaro waxaan sameyn lahaa waa idiin ballamin lahaa laakiin hadda waxaan isiri intayna seexanin reer Puntlandkii soomaaliya joogay fariintaada ha gaarto intii aan isla shaqaynaynay dhallinyaradii iyo dadkii dad badanaa isla shaqaynaynay magaalooyin ka wada shaqaynaynay marka aan isla hadlaynay soo waxaan idin leeyahay walaalayaal hambalyo maasha allah ilaahay idin barakeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intiina meesha soo gashana waa idin salaamayaa intiina wax soo qorqortay qof walba uma jawaabi karo yaa oo waa ay hob inaydan su-aalo i weydiinin keliya maaragta hadallan waaya umaleyna waxay isoo qorteen waa idin salaamaya walaalayaal macsalaama guuleysta yaa asalaamu calaykum